نبل کیا دو گئی کھیر لگا ابو راسی آبائی دیو ku 1982kii bishii 4-15kii ayuu ku dhashay magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil Ahmed Ismaaciil Hussein Xudeydi waxa uu ahaa boqorka cuudka Soomaaliyeed waxa lagu xasuustaa heesaha Soomaalida kuwada ugu dibicsan oo ay ka mid tahay raaxay Ahmed Ismaaciil Xudeydi Allahu naxariistay wuxuu ku geeriyooday waddanka Ingiriiska habeenkii xalay ahaa waxana uu sababsaday xanuunka COVID-19 oo in ka badan 40 qof oo Soomaaliya ku dilay qaarada Yurub. Uur hooyo waa mid ka mid ah heesaha dibicsan ee lagu xasuusto Al-Ustaad Xudeydi Allaha u naxariistay waxana uu qaaday walaalkiis. Waan u sahday aroornimadii anaan Qur'aan baan codkii sameeyey. Maanta wuxuu yahay codka keliya oo aan gaboobin oo aan laga qasoobin. Codka keliya labada walaalee kala maqan ay isku shaxaadaan. Waxa uu ahaa abwaan mulaxan iyo macallin soo saaray jiilal badan oo Soomaaliya oo maanta lagu majeerto cuudka Soomaalida. Xudeydi ayaa tartankii ugu horreysay waxa uu ka galay magaalada Cadan ee waddanka Yemen oo uu muddo dheer noloshiisa ku soo qaatay. Waxana uu wanka ku galay tartankaasi oo ay Xusid Mudnayd in uu ku labisnaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Tartanaan soo galay waxaa dhacay dhowdiyo kontonkii meelahaas baa waxaa la sameeyey karnivaal baa laga sameeyey Cadan. Cadan Ingiriiskii iyo Iskooshkii iyo Hindigii iyo Carabkii iyo Tarsan bay sameynayeen. Soomaaliga anigu waaba ka baqayee laba nin oo Soomaaliyeed oo la kala yidhaahdo Cabdillaahi Warsame Kaarshe iyo Maxamed Cali Cabdi iyo Maxamed Cali Naahil ku magaca dheer. Waa igu wiil waad garaysaa Bulqasab. Waxay ii soo gooyeen laba go iyo weyso qori ka samaysan iyo masalleec sidii Maxamuud Salmaan. Waan galay meeshii, waa ku guulaystay. Waxa aanu ka madhnay sidoo kale heesaha waddaniga ah, tumistooda iyo samayntooda iyo qaadistoodaba. Waxa ku soo gacan qabtay fanka iyo tumista cuudkaba aabihii fanka Soomaaliyeed isaguna ahaa labadiiba Allaha u naxariistay Cabdullaahi Qarshe mar uu ka warramayana waxa uu yidhi. Cabdullaahi Qarshe bilowgii Durbaankana isu jiray, markaa isagaaba igu dhiiriyeyoo qabankiisaan taabtaabtay. Markaasuu igu yidhi aabbaha muxuu ku iibiyey markaad iskuulka tagaysay? Waxaan ihi buug iyo qalin. Wuxuu yidhi kaban iyo riishad iibso. Tii baan ku dhaqaaqay. Markii dambe Cabdullaahi Qarshe codadku sameeyo ma sumi jirin, anaa sumi jirin. Axmed Ismaaciil Xudeydi muddooyinka ugu dambeysay waxa uu ku noolaa waddanka Ingiriiska oo ugu dambeyntiina ku geeriyooday arday badan ayuuna halkaasi ka soo saaray waxana uu ahaa boqorka cuudka Soomaaliyeed Allaha u naxariistee. Indhahaygu nuurkay ku ildugsadeeno hadna haysku kay ladineeu Yusuf Abdullah dhagaxtoor Television caalamiga ah ee Bulsho TV Sudan.